Sultan Ali Sultan Ahmed Nuur oo ah gudoomiyaha golaha dhaqanka nabadeynta iyo dib u heshiinta beelaha Soomaaliyeed oo maanta shir jiraa ku qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin horumarada ay sameysay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uuna dhinaca kale dhaliil u jeediyay isla markaa waxa uu baaq u diray xildhibaanada golaha shacabka ee markaasi ka hor imaanaya horumarka ay sameysay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya taasoo ku sheegay in xilligan loo baahneen in mucaaridnimo la sameeyo taasoo ay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya xilligan horumar kala duwan ay ku gaareyso kuwaas oo uu sheegay in horumarada ka mid yihiin sida ay geeska Afrika oo la qabsanayso horumarada ay gaareyso waxa uu sidoo kale sheegay in xildhibaanada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya inay joojiyaan ayaabaha ay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ku mucaaradayaan golaha dhaqanka nabadeynta iyo dib u heshiinta beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay maalmihii u dambeeyay fariin u direyeen golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah dalkan hadda dawladdu laba sano ayay shaqeynaysaa labada sano ay shaqeynaysaa waxaan dareemaynaa in shaqo badan la qabtay waxaan dareemaynaa oo dadku dhan ku tiirsanayaan in dawlad badan oo baaxadooda aad loola yaabay la qabtay waxa dhiman yihiin oo hadda adduunya qabyo kama dhammaato adduunya oo dhan baa sideedaba qabyo kama dhammaato annagu waxa weeye waxaan nahay odayaashii axiska u ahaa saldhigga u ahaa maanta dawladnimada maanta taa waxaan ka mahadcelinaynaa wax badan baa lasoo qabtay laga soo bilaabo cabdiqaasim shariif cabdullaahi yuusuf xasan sheekh maxamed wax walboo lasoo qabtay ilaa ay timid haddeertaan madaxweyne maxamed farmaajo ay timid wax badanaa lasoo qabtay waxaan isleenahay marka maanta war dalkan waxa weeye nin kasta waxbuu soo qabtay nin kasta waxbuu ku soo daraya intaa dawladnimada sideedana ummadda soomaaliyeed dawladnimo ad xaqiiqada kunta bakan ummadda soomaaliyeed dawladnimo ad wallaahi haddaad dawladnimo lihid oo kala dambayn lihid socod garata inays waxba noo hagaagin sababta waxa weye waxaa qabiil yahay waa naqaadnaa waxaa kooxun tahay waa naqaadnaa waxaatad arkaysaan o dhan waa soo mara dooni mayna marka inaad dib ugu marto dawladnimadu ha hir gasho waxaan rabnaa baarlamaanka ragga odayaasha hadda baarlamaanka buuq badana hadda taagan buuqaa taagan waxaan codsanaynaa in buuqa gacmo geel jir hoosaa loo dhaqa baarlamaanku dawladdu ka tirsan yahay xukuumaddu shuuraday ka tirsan tahay idaarada madaxweynaha waxa ka shaqeeya dawladday ka tirsan yihiin dhammaanteen annagoo wada jirnaan ka wada tirsannahay ma rabna mar in wax naga ba-aan waxaan is leeyahay buuqa hadda maanta taagan hoosa loo xalliyaan leen ha nagala daayo wax meedi ha la marsiinaa ha laga daayo ummadda soomaaliyeed ma taqaanaa dariiqa dhagahooda ay qaadaya ummadda soomaaliyeed uma adkaysan karto buuqaa jira waxbaa jirta waa lays haystaa caggaa layskala baxay lacagaa luntay kooxaa qaatay saatna waxaasoo dhan wallaahi waa idin dhaaranaya golaheena ina hal shilin ninu ku sheegan karo walaa biyo cabeer xataa nina naguma sheegan karo haddana waxaan rabnaa inaan sheego qaar waxay moodaan markaa dawladda taageerin oo aan shaqaynin oo intaa safarin oo wax walba qali inaan nagu mushaar ka qaadan abjad war hal shilin kama qaadan deer ma ogu sheegi saxdira nugulama laaluusho qaada dawladdu dadkay laaluusho waa la yaqaan annaga laaluushna ma qaadan dabadeed marka sababta maxay tahay waa shaqadeen waa dalkeenni waa diinteenni waa sharafkeenni waxaan leenahay oo aad iyo aad ka leenahay baarlamaanka waxaan ku codsanaynaa shaqadii laydiin diray iyo hawshiinii qabsada laakiin buuqa ka daaya mucaaradnimada barnaamijka shaqaynta kooxda mucaaradka oo ayagu mataqaanaa confucius ka kicinaya waxaan leenahay ilaahay iimaanka hayna geliyo ilaahay iimaanka hayna geliyo dawladda ka leecda gacanta ya kudi xata cali khayrka waa shaqeeyey farmaajo waa shaqeeyey iskama dahayne adigu waad ogtid inay shaqeeyey mararka qaarkood waxaa layidhaha socod badana socod badana maana socodka haddaan la socon oon carada la tegan oo dalka laga warqabiy halkee la tegaya halkee la jara waa la shaqaynaya in la shaqeeya rabaa wabillahi tawfiiq anugu intaasaan rabaa inaan idhaahdo
golaha dhaqanka nabadeynta iyo dib u heshiinta beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay maalmihii u dambeeyay fariin u direeyeen golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya taas oo ku aadan inaysan ka hor iman horumarada ay dawladda federaalka ay soo gaystar magaalada madaxda dalka ee